بسم الله الرحمن الرحيم. وحان شركة جرائد مانتا أنو قبانينا إنان كهدان لحالدة ودلك مريو وحال الجوغاء سالة سعوتان سدح سانو أيهو إلا تي مدفعينا التلاد هيا محمد عبد الله فرماجو ومانتا مدو حليت كيسي وقالي سنة كي أفراد وآه دبيا قدا مدحيلات كي لائق مدي ذلك إنه جاميو وعرنا مركينا دول تاجنو سدح سنة كدي ماشى وذلك مريو يهلك وذلك تاجين هنا دول تاجنو وحلا في لكره سنة كديمن يو وح أي تهي إن الصومالي أهان بينها الصوماليات إنت سياسة كجرتة إنت كلا أمارة كلاش سياسة دوا أسلق أجنو حقود دلكينا مريا صوتوا أه ضد بدن وكوكنا عسان وحاجينا قرادات كا يفعل حمدا يدود سمين يسو لكن أقول إن فصل السيء إني دولود لما يستو ما نديت كذا أو مدحليت كذا لكن ضد كاس وسحسينهين وأنا كل راع سنة هاي سنة كود من دولود إني لما يستو لكن أجادة أفر سنة رجيم كستا أما نظام كستا حكم طلاد أنتو جوجي وحوكتها جا رادين من تجن أما من ثمن أنت بقى صمارد وحيت رأى أي حتك إلا ريب لما تذا أي كوحدة هدا طلاد هي استجي ستدلك راد كأي كل هذا هي ثمن سنة ده كلا أي كدم بأساس على ووية ما حد لما تذا إنك وقتها سنة ده أي جوجان مدحليت كده لكن سامين تنوحي كوي على دون تا سنة ده نقدم به سأل سعتين مركز الدورة مدحوينها بلنقاضي فربضاً أي كسمي برلمانك مرة بين أنا كقيمة بلنقاضي أسوأ صوت أو حنور كائن هايين بلنقاضيو أن معنوي كوفة دينين أرماء صومالي مركسن وحكة قبنا إني سنة هينا إيه مغضي ما نتس أو بلنقاضي وأهد جدد كان محيري دونه سفر مع هذه دونه وحي معركتي قفكي قرح صوتش العق بقول كنا سينيا دي بدنا نروح فينيا جريها الدموع لسيا حل ما نذ جريها إني لسيا وحنا عاس أنا معنوين دي مسمينا يان وح أو حكو قيمينا يانا رنتي معها أما ما أنت قيمين تين قيف كمعها هل وح أم بملكات كسوق هذا نيا إنه يروح حنا قنيا نبضون ذلك أن مدعينه وحن لكن نبضون وح تاسو بانك سوق هذا نيا بحيب بلنقات أو سمي أنا جو حان هالباقي أو حكو إيه جينو أما أو حكو قيبين الحزبية هان أما شخصي هان بق ما هو حيالا أو مدعينا بلنقات منكم مجرد وأنا كعلنا يا أنا جم مركي هرب إنه ما هين وهو حلو قيمي كرا مش كده سواء مال وفر دامي كرا ما هين لكن هو حكو قيمينا وحيالا هالدلك ويالي قرن كان على سيد ويالي محل لقى حلي محل لقى قبتي وامد عن أو حكو قيمينا مدعوينها مركو ثلاث إيمان وحوي ميت ذلك وشن ما من قبل الله شن تاس ما من قبل الله تلو ذاك إليه مسير كذلك يا كتلنتي سنة كتشدان وحوي ميت ذلك الصوماليات وكسو كبنية على ضو رجادي دجالو أهلية أما قوة دينها هذا أما قوة قبيلة هذا أنت بقى أي رجاليين ولينا قاركود أي سعدان وكوي شبابك أي سيحوك أن سعدان ودلك ويميت كسو كبشدها سوحي كانتي داد كسو ماليات إني لستان وحل إرادو رأس مال كوذيب بلشو إنو ستة ترتيب أو أسو كبتو أو أي تمادو دادكو إني إسآمنان أي كالسوني دا أي ستة ترتيب أسو النقطو كالسوني دادك لو قنعو دولة نمدا إني تهي واحد ذلك كان ومدى إنجريتان كذا بتبادك إن يتعيد دولة لماذا إن أدون كان جلوبال كسكحرا سيدا كلية وإنه لاكرنا إن يتعيد إن نقول قرن مذيسا دستور له إذا قرن له إسكم ماذا حبنا يع إذا ماذا أجنبي جا ذلك الجوع كتجان أيق الدولة لماذا ذي قرن لماذا ذي سوء عشتان ساس ذلك الصومالية كتامين تاسع مركو حيك أنتي أنت ستر تترتيب على سبالك يقول شو أوصل نقطه إسأمينات أوصل نقطه ضد كأي سكسر دوادان قرن ماذا أوصل دوادان رأس مال كاس ماشي يا الله
ayaa wuxuu keenay in la isku dulqaato, in wax badan la isku sabro, in wax badan la xeeriyo, in dadku aysan u noqonin mushkiladooda inay gacan ka hadal ay ku xaliyaan ama ay ka jawaabaan ficilada aysan oo xadgudubka ay u arkaan inaysan uga jawaabin si aysan uga jawaabin ah cunfi ah ama gacan ka hadal ah ama si rag iska dhicisa aysan uga jawaabin ee marka si mas-uuliyad ah dadku ay u tixgeliyaan arrimaha dowladnimada iyo dib u dhiska ay u tixgeliyaan. Waxay kaloo dadku ay soo gaarayeen in hay-adahooda dastuuriga ay soo yaro aaminaan oo inay baarlamaan leeyihiin, inay madaxtooye madaxweyne leeyihiin, inay garsoor iyo maxkamado leeyihiin, inay maaragtay aqal sare samaysteen, in dad dowladnimo iyo sharci iyo dastuur doodii ay noqotay qodob dastuuri ah iyo qoraal iyo shir jaraa'id iyo xisbi in la samaysto hanaankaasa waddanku uu ku socday. Maanta laakiin 5 sano kadib maxaa waddanku uu ku socdaa ayaan rabnaa inaan isweydiino oo wax iska weydiino wax ka dhahno. Kow, qodobada aasaasiga 6 kusoo koobayaa dowladda laga rabay waxay ka qabatayna waa isla qiimeynaynaa. Kow, waxaa laga rabay dastuurka inay dhammaystirto sababtoo ah dastuurka wuxuu asal u yahay heshiis bulsho oo dadkan ay ku wada joogi karaan dalka. Saa ogtihiin rejiimkii 12-kii dalka xukumayay ee militariga ahaa, dastuurkii 6-kii Soomaalida u codaysay ee aftida la siiyey wuu laalay. Warqado kacaanka uu soo saaray yaa dastuur dalka u ahaa jiray. Ilaa 79-kii dastuurkii la sameeyey dastuur dadka lagala tashtay oo dadku ay u dhammaayeen oo dimuqraadiyana ma ahayn saan wada ognahay. Saas daraaddeed, dastuurku waa aasaaska ama waa buddhiga ama waa gundhiga dowladnimada Soomaaliya waaye. Sababtoo waxa dadka isku haya heshiiska lagu yahay aragtida siyaasadeed iyo xoogga siyaasadeed waxay isku aaminaan waa waraaqaas arkaysaan oo dastuurka ah. Adduunkan isaga wuxuu u yahay foundation ama wax saldhig u ah. Dastuurkaas lama dhammaystirin, tilaabna looma qaadin, ilaa haddana lagama wada xaajoonin arrimihiisa muhiimka ah oo xiriirka dowlad goboleedka iyo dowlad federaalka ah, hadday tahay qaab dhismeedka xukunka dalka, hadday tahay sida khayraadka dakhliga ama maaragtay resourceka ama waxa dalka soo gala loo wadaagayo, sida maaragtay talada iyo awoodda la isku dhaafsanayo, waxaasoo dhan dastuurka qeexa aqdi bulsho waa heshiis bulsho, asagay tilaab looma qaadin. Labo, ciidamo qaran lama dhisin oo qaran Soomaaliyeed leeyahay oo maanta awood u yeesha inay ka badbaadiyaan ama aysan shabaab halistiis dal ka badbaadiyaan ama aysan mas-uuliyadda kala wareegaan ciidanka AMISOM ee maaragtay hadda annaga aan ku joogno awooddiisa talada dalka lagu joogo inaan ka badbaadino oo ciidan qaran Soomaali oo qarannimada iyo midnimada iyo madaxbanaanida Soomaali ilaaliyana in la dhiso. Dowladdu way ku fashilantay, weli waxaa loo yahay ciidan ajnabiya marti loo yahay oo sida ogtii hooyga madaxweynaha iyo xafiiskiisaba ayagaa weli ilaaliya. Waxaa kaloo lala imaanin qorshe amni oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan oo looga hortago al-shabaab iyo fikirkiisa guracana lagu baabiiyo, ayagana dalka laga qabto intoodii nabad ogolna nabad la qaadsiiyo. Arrintaasna dowladda lama aysan imaanin. Wax qorshe amni ah ee dowladda la timid oo qaran ah ma jiro. Dowladdu wax wada hadal dhab ah lama gelin walaalaheen Soomaaliland, lama gelin waa qodobada aasaasiga ah oo dowladda looga fadhiyey, si manaysan abuurin kalsooni lagu wada hadlana ma aysan abuurin. Qodobka lixaad, dowladdu ma aysan shanaadan rabaa ma aysan sameynin dib heshiisiin ka dhalata saa ogtihiin 5 maamul goboleed markii la dhisay khilaafaada maamul goboleed kasta ka dhashay. Khilaafaadkaas waxay u baahnaa in maamul goboleed lagu saacido in dib heshiisiin curashada maamuladaas laga dhex sameeyo iyo dib heshiisiin guud oo dadka Soomaali loo sameeyo. Dowladdu ilaa hadda tilaab uma aysan qaadin. Midda lixaad waxaa waa siyaasad arrimo dibadeed oo naga samata bixisa loolanka juqraafi siyaasadeed adduunka kusoo kordhay, gobol kusoo kordhay, iyo isbedelada guud ahaan geeska Afrika dhacaya. Aragti siyaasadeed oo arrimo dibadeed oo fadhiisa oo miisaan leh oon ku samata bixi karnana ma aysan keenin. Waxay ka dhammaaweysay dowladdii saddex madaxweynaha Itoobiya, Eritrea iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shiraya oo laleeyahay waxaan sameynaynaa saddex geesood iskaashi dhaqaale aan sameynaynaa in ay intaasi kasoo dhammaaweyso dowladdii. Dowladdu marka shaqooyinka muhiimka ee laga rabay ee lixda ah ee dadka Soomaaliyeed ka filayeen kuwaasay ahaayeen oo wax ku qiimeynayna anaga. Maanta lixdoodii maxaan ka haynaa?
وحن كهنا أن أعد أو ما أنت يلا ودورد إيسر قوانين إن أن أجنها ما أنت إن الكلسوني دي ضد كسوماليات إيسو كوب عيسي إيسيس تترتيب كأسود اسمه إيسي ما أنت إن دون سنتهاي وحن هنا ضد كي إن قرن كي إن كوب قنعان وإيمانان قرن ما دي إيسن إيسن ما أنت جيلين أو الحينين ما أنت عن عن نهر تعلى وضد كي سوماليات كآمن بحين دول النمذي مركي لو تكر فري لقى آمن بحي وحان هينا إن باشي عالمك إيدادكي سومالي عاوين هاي أو قوس تاغن أيان هينا وهادا أركي سانا وراقا اسكتا طبدا عيو وللي هل هشيشيو دولد فدرالكا إيو دولد قبلة ديدا وحان هينا إن عيدانكي يراء هرتولو أمكي قرن نمذا سومالي إيدان قرن غلو أمكي إن لو استعمال أيو ديغانو nabad ah oo degan sida galgaluud iyo gedo hadda wax ka socdo aan hayna oo baalihi Soomaaliyeed colaad lagu dhaxabuurayo ayagoo halkaas ay fursado ugu soo dhalinayaan shabaab oo ciidankii shabaab lagu dagaalamay lahayn lagu deegaana nabada lagu dagaalayo oo shabaab halkaas ka helayaan fursad aan balala dagaalaynin iyo dagaaladaas qabaaisha ay colaadahaas wax ka dhasha dadka gucashada iyo tabashada iyo uqdada ka dhalatana inay noqonayaan dad shabaab garab u diisanaya marka shabaabkii in loo shaqeynayo ayaa meshas ka dhalatay waxa kale oo dhacay hay'adii dastuurka inay dumeen ama ay samacna baaleen sida labada aqal ee baarlamaanka ah maxaa macna beeliyay baarlamaankii xukuumadda laanta fulinta la xisaabtami lahaa uu macna beelay wax qiimo ah ama miisaan ah labadii aqal ee baarlamaanka maanta kuma laha ama la xisaabta dhalama kuma laha golaha ee fulintu maxaa yeelay sababtoo ah waxa uu la ayaga naftooda la masoo see loo masuqay waxa loo masuqay horta 70 ayaga kamid ah wasiiraha laga dhigay oo waxa la galiyay golaha xukuumadda labo jagooyinkii dawladda la magacaabay waxa lagu shardiyay in xil dhibaanada la siiyo ama dad ayaga keensadaan la siiyo saas daradoodna looga bedesho inay la xisaabtan la iimaanin hadii safiir la bixinayo hadii taliye la bixinayo hadii sargaal la bixinayo hadii gobol la magacaabayo hadii waxa ku sheegay in gobolka la magacaabo waxa waa banaadir mid kale maane hadii maaragtay la sameynayo waxa ku sheegay jagooyinka agaasimiyasha kulli waxa qorto looga xiray si musuumaasuq ah xildhibaanka in la yiraahdo waxa ka keenso laakiin waa ina aamusta adigana nala ma hadli kartid marka dawladdiya waxa loo isticmaalaa awoodeedii in lagu aamusiyo xildhibaanadii oo danahoodii looga xiro qorta 70 ka midna xildhibaana laga dhigay waxa laga dhigay golaha wasiirada ku dhawaada lagu daray marka maxaa soo baxay baarlamaan cadilan oo aan shaqeynaynin oo aan xisaabtami karin sababtoo ah Soomaali waxay tiraa af wax cunay xisho musuqmaasuq ila luushka markii wax la ridayna magaaladan ma qarsana oo markii gudoomiyaha baarlamaanka la riday ama markii la rabo in wax la marsiiyo lacagaha la keeno iyo oo cashka ah oo dowladahan qaliiska qarkood laga keenana dadka Soomaaliyeed way u cadahay marka maxaa u haysana dadkii Soomaaliye ka aamin baxeen xataa mu'assadkii ama hay'adii dastuuriga yara ee u dhisnaa oo maanta la isweydiinayo dalka horta baarlamaan ma leeyahay la isweydiinayo waxaan marayna in ciidankii Soomaaliyeed ee yaraay hortooda unkay loo adeegsado in deegaano nabad ah oo shabaab xorka ah in colaado beeleed ama qabiil loo aruuriyo gobolka Gedo waxa ka socda waa colaad qabiil qof Soomaali ka qasan tahay male odayaasha hadla deegaanka ah saakadan ay ugu dambeys ku doolo ka hadla aan dhageysanay waa wax qabiil ah waay oo qabiil loolan qabiil dhexdiisa ah waay oo Soomaali ay wada ogtahay waxa sayaab leh wargado ilaa 90kii loolanka waa ka socday maray Itoobiya itixaad is dagaalaan maray jabhadi SNF itixaad is dagaalaan maray qawaaisha dhexdooda is dagaalaan cid cid ka guuleysatay lama hayo waxa aan la yaabana wiilasha xamar diyaarada loo qaaday ee gaarida tiknika inta loo qaado gedaal ugu qabsanaya la leeyahay xigmadaas meesha ay ku jirto ama dowladnimo ay ugu jirto wax la yaabo waa wax lagu soo qasaari doono wax faa'iido ah laga keenayaan ma laha laakiin ujeedka dhan muxuu yahay in lagu dumiyo maamul goboleedka Jubaland lagu dumiyo marka maxay noqonaysa Jubaland waxay resource iyo dhaqaale iyo tabar haysato inay isku difaacdo dawladdana wixii dhaqaale iyo resource ay canshuur ay ka qaadato dadka reer Muqdisho halkaas ay geliso ayay noqonaysaa wax laga faa'iideeyna ma jirto amniga iska warsameeyna meesha uu marayo madaxweynaha safarkii ugu horeeyay oo uga baxay xamar wuxuu ku tagay magaalada Baydhabo saa ogtiin wuxuu ballan qaaday inuu furi doono wadada Baydhabo ee isku xirta Muqdisho ilaa hadda waa suuina furitaankeeda balse way xiran tahay marka ciidanka jooga waxa raashinka loo marsiiyaa badda xeebta
jidka lama mari karo. Jawharta aragteen oo wasiirada ay qireen oo markay galayeen doorashada xildhibaanada ay wasiirada xukuumadda ka tirsan ay qireen inay lix jeer habeenii maalin tagayeen maanta inaad diyaarad u tahay maan lugtaada kuma tagi kartid. Magaalada Muqdisho way kala xiran tahay oo galbeed iyo bari u kala xiran tahay ama qoyi koonfur ama toban isbaara dhex taalla oo la leeyahay danta dalka amniga ku jiro. Qaraxyadii ugu waaweynaa dalkan ee dadka ugu badan ku dhinteenna intay talada dadka hayeen ayay dhaceen oo la socotiina kii X-control ka dhacay ama kii ka horreeyey ee sooba ka dhacay. Qaraxyada dhacana waa joogto. Hoteeladii magaalada ugu muhiimsanaa kulligood waxaa loo xiray weerar Al-Shabaab waaye oo saxafi iyo Maka Al-Mukarama ay ka mid yihiin iyo ambasador. Hoteeladii ugu waaweynaa waxay u xiran yihiin maanta waa weerar Al-Shabaab iyo qaraxyada u xiran yihiin. Canshuurtay qaadaan Shabaab horaan u sheegnay magaalada ka qaadaan. Hadda waxay gaareen inay magacaabaan boosashinada iyo xilalka inay magacaabaan ay gaareen wax ka magacaabaan. أمني إسكال شاكاي مينا ماشا مانتا أوجوغو بلنقات كي مدى حوينها أي أها ما لنتي هو رسي عيدا مدى أمي صوم لشري أو شركة لقاتي وعوي لدالك وحارة الله وصل إن الشاب وقو حرار سرقال كميد عيدا مدى أمي صومان إسلاح هذا اللي أو سراكيشي ماشا فالشاء مركز سوير وحان ليا ابن مدى حوينها لا بس أنا شاب دلك وحرينا نمنا ويدين وحن هيني وحن أسرع هاي تونس مو ويدين مرك فيري مسؤولية درادة فهم درادة حكس نمال أنت دل كان لوسو وذا سد حسنو إيه سنة كدي منا دبعا أيجا إسكال وامان ديت كده كسي جوجي دونان وحو سامين تابن كوي على دونا أفر تصوص عطي أفر تقدم بيس إيه مستقبل كأنت أمني ماله ومره إسكاشة كيمانو سياسة ما أنت ماله مره سن إسكاشة كيمان أريمي فدراك ولا سعتان ما مول جبلات كي جبلان إيه دولة دجال ولا لا بكرد حيسوا ومغلي سن ما مول جبلات كي وين دل كان oo qadiimsana shalay madaxweynaha inuu lahaa ay ka tashi ugu baaqay dadkiisa ee deegaankiisa ee mid Soomaaliyeed ku baaqay. Anaga waxaan ku qasbanahay hadaan saamilada siyaasadnahay intay beesha caalamka dhex gelin ayada imaad doontay xaalad kan ku jiray Google Soomaaliyeed la fidiyo anaga kulanka diyaar aan u nahay inaan ka qayb galno. Hadii Google Soomaaliyeed oo ayaha Soomaaliyeed looga tashana waana soo dhaweyneyna ay ka talisay maraysa hadertaan Puntland isaga sheekeymayna South West meesha ay marayso iyo Galmudug. Waxaan rabaa inaan dul istaago arinta Galmudug. Galmudug waxay soo martay marxalad kala duwan. Waxaan aad iyo aad u jeclayn madaxweyne Xaaf iyo Ahlus Sunna markay wada joogeen inay ayaga wada jooga maamul halkaas ay ka sameeyaan oo ay noqdaan dad ayaga isku tashada oo ayaha iyo masiirka deegaanka Galmudug ka tashada. Dadka reer Galmudugna ay aaminaan nidaamka federaalka inuu yahay maamul goboleedka inuu asaga sida dastuurka qodobkiisa 132 uu qorayo in waxa maamulaya doorashada iyo hab doorashada ay tahay dowlad goboleedka Galmudug. Nasiib darro saas ma aysan dhicin ayaga iskhilaafay ayaga dowlad federaalka ah siiyay mandate ay salaheen oo dastuurka siinaynin awood uu dastuurka siinaynay gacanta u geliyeen ayagoo ayaga isdiidan ama ayagoo iskhilaafsan waa uga dignay. Waan u sheegnay inay IT Galmudug u fiicnayn. Maanta waxa soo baxday marka dawladdu markii gacanta loo geliyay oo lagu soo dhaweeyay meesha in la yiraahdo dawladdu waxay sameysay way qaldanay wayna noo muuqatay dawladdu inay samarna sameeyneen wax ay raali ka yihiin dadka reer Galmudug. Dawladdu hal mar ay sameysay waxay dadka reer Galmudug raali ka yihiin waa doorashadii madaxweyne Xaaf markii la qabanay March May mise March mid ma garanay 2017kii markaas faray ka qaaday Galmudug doorashada meeshaas ka dhacday ee dhowrka qof ku tartamaan madaxweyne Xaaf iyo professor Shirwac iyo raga ka xasuusto doorasho waxay iska ahayd si degan oo nabad ku dhacday dawladda ay safar gashanin sida aan ka rabno waxay ahayd dawladda inay reer Galmudug isku dayso ayaga ay ismaamulaan. Laakiin madaxdi iyo hoggaankii Galmudug ee markaas joogtay annagoo uga digeyna ayagaa soo dhaweeyay dawladda meesha keenay ayagaa talada gacanta u geliyay. Maanta marka waxaan rabnaa marka waxa meesha ka soo baxay iyo ninka odaygaha meesha ka soo baxay ee ognahay sida uu ku yimi haddeerta inaysan ahayn si la isku raacsan yahay oo ama sharci ah ama doorasho xalaal ah isku dhicin. Laakiin waaqaca meesha ka soo baxay inaa intaan ka badan Galmudug sii xamili karin inay dagaal ama gacan ka hadal gasho in arintaas lagu dul dhiso dib u heshiisiin iyo wada hadal asagana uu noqdo nin danta Galmudug iyo dib u heshiisiinta Galmudug ka shaqeeya oo san la imaanin dhaqankii lagu yaqaanay nabad iyo nolol ee ahaa ama kooxda ee filla Soomaaliya boobka iyo khilaafka iyo mushkilada aan ahayn. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga abuuro fursad lagu wada hadlo oo Ahlus Sunna oo qayb ka ah
جيرتانك أما نبضين تدقيقك قل مدوب هي مدحويني هي وراء حلك هيست قل مدوب إن أنت والقوض هذا النشاس أو هذا الكاس هالكاس وكده هو أيام ربنا سيدا سوكر أنا سيدا أنا بحسب وجيرة دارنا هاي كمسو هرجن دور قبل هذا منا جعلنا هاي منا نعمنا هاي مجرو لكن واحد كسو هرجن وحوا نقن كفوش عن قلادة ترى هذا هيس دارك هو هيسواي ماشي مك نقن كاس إسكيو رئيس وقعمك إسكي علي سنة أما أيجا بدورد إسكده عفت إني فرح قشطه سيدا هاد كور بهرشة بالي يسمى يسي يقل مدوك لو أز دور شو مركي هرم إيش فرق جشنين أنا جوا تاجر سنة إن دور شو ينكاس لفرق جشنين قلادي إسكيو رئيس إذا بطلان يجوب له يع إسكد هذا نه وكنت تاجين أسوته وابسيدا صح هذا دولت إني فرق جشتما لكن قلاد أيه كانوا إنفايت جرايا أو كسر دوهي ولاية كبر رجية ده دي كمعمولة قلاد أيه مسؤولية إسكلا أدر أيه إسكلا وح عن هيسنا ندت كم واحد كأ أما مدعينا صوت وستي هذا أما مدعينا هذا الجو قل مدعى هذا أنا جوا وح عن هيسنا أيه الشخصية دوده ما وسيد أيه وحكي مالين أيه وح عن كل حساب تمينا وح أدت كود يديان كود دبوشينتي وحي دولت كسر ميسي فالحماة سيدي أوديان يسي وها جيان واي وح عن كل حساب تمين ساز درد لو حب عن هاي حد إن هي الشباب الله سمايو قدي هذه دور الشدة ماذا حبنا أنا حد عن كعسنينا مدعينا إنه سمايو أنا برينا لدهين هرشبا لنا ولايد وعقول الجزي وزارة أرماء جودة صوت وفول عمال وزارة أرماء جودة إيه دول دفتر الكعبة وان أرقني وان أجدنا وحرمنا أمريكا دلكو فدرال كيسين هالكاس ومريا وعمريا إلا كرتقو وعمريا إن آياتين كتشي ومريا وعمريا باشي عالم كإنا يدهان هل يسكوي ماذو ورغدا كسوا بحدي سفارة أمريكا وعكما غن كليا وديت كي إيفن يوجي تاريخي ماشي الوشير الحيوان مرنا مركه اني دلكو هيركاس او كسي سوده وحان كفدلينا غوغش سوماليات عيد سومالي دغيسو او ايتينك سومالي لوغه تشنايو ان ان قيب كنقونو ايا ادي اد ان افدلينا دلكو لو ما اها سدا ان او شيغي انا او قيمينينين بلنقادكي مدعينا او بارلمان كور سميي انو اركه واخ وينو معلالا دلكا واخ كتراي اسن هين يان ان انينا قيمينتيد كو درينين تالا ميل لسوري أما ما ركتي اسمه مال لقى فوري أما ما ركتي مال على قد سي إسحلقان وفي عنده وهي على نوع عاس واحد دل كان وقيمة هرمركي سماها أما نن أضيع قابلي وهب اللي يراده أما أنت عن مري واحد واحد معنا له أو دل كان واحد مشكلة نحيا له إيو حل كل جهة بدل كان واحد وحكة كينايو ماها وحرمنا مركا هنا نور باق عن سو جدينه دت كسومالية gar aan ku muqdisho jooga waxa la raba in dawladdu Soomaaliya waxay ku taagantahay laba arin oo jir horan waa sheegay waxay ku taagantahay waa xuduudda ciidanka amisoom iyo muruqa ama taageerada diblomaasiyadeed ee beesha caalamka kuma taagna dadaalkeeda ama kursi taageero ay kursi toosay ka istana kuma taageen taageero ee shacab Soomaali ka istana kuma taagna taageero siyaasadeed dad ama legitimate sharci ee dad Soomaali ka istana kuma taagna waxa ay ku taagan tahay oo isku halaynayso waa cududda amisoom iyo muruqa diblomaasiyadeed ee beesha caalamka ay leedahay labadaas ayaa waxay keentay inay si dhaqan xumo ah ay ula dhaqanto dadka deegaanka jooga ee Muqdisho ee ula dhaqanto maamul goboleedka dhaqan xumaas ku dhaqanto waxa dhiri gelinaya dhaqan xumadana waa taas marka waxaan rabnaa inaan ogaano dulqaadku waa inuu ku saleysnaadaa kaliya inta danta iyo maslaxada Soomaaliya laga shaqeynayo هذا ندنت مثل حد سواء لقيش قينينين دلقاتك واسكوب الدليل يا دولي دت كانوا دولي ما أقبل كره الدولي نو أقبل إنسان مجرته دول جوالي دخل كونه واسكت ديدن أننا كنا وحقو قصبنا إن دولي سجى أما دولي ماذا عن اسكت ديدنو سيدا استراد ده أوبا أنت هاي سيدا دت كلا أيوه وتشنا يا دت كان مقدش جوين أيوه هذا إن وتشنا أول فيريو هل كأنكوس عنه إيه هل كقولا عن ماشي جوتو نو وذان إن الدت كديجان كان أيضاً أطهي، إيه إن سدنا وين إلا سكور صدو أو آياتين لقي يشوف أو ثلا لقي يشوف أيضاً نفتي ده أوبا هنتهي، ما دام الصومالي ده إنت هذيك له إن تشان أي كود هذا شيء، أنا جا نفتي إن إنا ثلو أن سكيني ما إنه أي أوبا هنتهي، وحلاه النهاي دولة دانو أفرت سد حديثنا أي جرتي ويفشلنتي مهمي كهو وين الدت كان لوحه سارنا ويكفشلنتي دت كينه ويكل إرديسي maanta waxaan joognaa meel aan kala irdhaysanahay oo dadkii Soomaaliyeed in haddii ka bacdi isku goob baad goob ay taagantahay oo aafada iyo dhibaatooyinka ay geeyeen
iyo dhaqan xumo ay abuureen oo ah inay boqolaal kun oo dollar ku bixiyaan inay dadka la aflagaadeeyo inay malaayiin dollar ku bixiyaan in xoog lagu qabsado deegaanka nabada in shabaab loo shaqeeyo oo maanta aan kala garlaanahay hay'adaha amniga iyo kuwa shabaabka aan kala garlaanahay oo cid shabaab cid aan shabaab ahayn maanta aad ka shakisan tahay markii lagu weydiiyo xaggee ka timid ID-gaaga keenay identity-gaaga yaa waayay aad qof ku dhiiray kaliya xataa inaad ID-gaaga ama identity-gaaga ama aqoonsigaad aad tusto oo wuxuu yahay aadan aqoonin waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ah oo mas-uuliyaddeeda iska leh waa madaxweynaha la doortay inta kale asaa magacaabay saas daraaddeed annagu xisaabtankeena kuma wajahna dad la magacaabay kuma wajahna inkastay mas-uuliyaddu wax ku leeyihiin laakiin ciddii la doortay ee mas-uuliyad dalka loo doortay ayuu ku wajahaya waxaana ayaan dara ah marka aad fiiriso kabinetka madaxweynaha oo asaga dadka la taliya ama asaga ku hareereysan ama talada siiya ama go-aanka uu kala go-anay niman dhallinyaro ah oo ku mashquulsan waxa social media lagu qoro iyo waxa facebooka lagu qoro keliya inay yihiin oo waxaa noo muuqda dad xilkas ah oo wax garanaya oo dowladnimo wax ka fahman ka fahamsan ama qaranimo wax ka fahamsan ama taariikhda dalkan ay dadkan uu leeyahay wax ka fahamsan inay meesha aysan joogin wiilashaas yarkaan ay yihiin waxa madaxweynaha uu la tashado oo ku caqliga yahay oo ku garaadka yahay oo ku mustawa yahay ay kuwaas yihiin waa ka xunnahay soomaali marka waxaan leenahay haddii aya ka tashi iyo badbaado la isugu yeeray waa xilli fiican waa waqtigii la qaban lahaa intausa ajnabi la isugu keen yeerin inaan annaga iswacno annaga aan tashano ayaa ka tashana waa arrin loo baahan yahay waa maasintiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi keliya isbedelka soomaalidu sideeda waxa ay rajada ku xirto ay fursadda siiso maamulkan hadda jira ee farmaajo hogaamiyo laga soo bilaabo somalilan oo hadda dal ka go-ay soomaali inteeda kale sheegay inuu yahay ilaa ay ku keen dhinaca kale jubbaland ku geeyay dalka soomaaliyeed kulli ay ka qabaan gucasho tabasho dhaliil iyo mushkilay ka sheeganayaan waxa keliyaba doorashada loo sameeyay afarta sanaa waxay tahay in reformka ama isbedelka ama dib ama isbedelkaba lagu saleeyo doorashada afar sano si loo helo maamulka laga sheeganayo ka wanaagsan laakiin maamuladii kan ka horreeyey waxaa laga sheeganayay inay sameyn waayeen serviskii loo baahnaa ama howlihii loo baahnaa ama wixii laakiin waxa lagu haystay maamulka wuxuu yahay fabrigii ama guntii isku haysay xariggii gunta ay soomaali isu guntaayay inuu goynayo waxa la isku hayo macnihii maxaa waaye ayaga naftooda meeshay ku fadhiyeen ayay goynayaan waxa aan isku haynaa deerta waa maadsantiin wasalaamu calaykum.